Madaxweynaha ayaa hadalkaasi ku sheegay hadal oo maalinimadii Khamiistii ka jeediyay shirka golaha guud ee qaramada midoobay ee ka socda magaalada New York. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii talaadada 24 Sebtembar 2019 madaxweynaha Masar Mudane Sisi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee hadda uu soo qaban qaabiyey isla markaana shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee qaramada midoobay ee ka dhacay New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya ee Uhuru. Kulanka oo ahaa mid miro dhal ah waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkii walaalnimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga ah si ay u xaliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka. Waxaa jiray su'aalo badan oo ka taagnaa in labada dal ay isla ogolaan karaan xal aan ahayn kan maxkamadda marka la eego kulankii arbacadii dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo, kulankaas oo uu qabanqaabiyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi islamarkaana ah guddoomiyaha Ururka Midnimada Afrika ee sanadkan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalinimadii Arbacada codsaday wadahadal isagoo leh, maamulkaygu wuxuu sii wadayaa inuu dowladda Soomaaliya uu ku soo jiido kana dhaadhiciyo in qaab saaxiibtinimo iyo xal waara laga gaaro arinta badda ee noo dhexeysa. Waxaana soo dhaweyneynaa go'aankii Midowga Afrika golihiisa nabadda iyo ammaanka ee 3 bishan ee uu ku baaqayay in labada dal inay wada hadlaan, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Maxkamadda ICJ ee saldhigeedu yahay magaalada The Hague ayaa lagu wadaa in ay u fadhiisato dhageysiga dacwadda labada dhinac ee u dhexeysa bisha November 4-teeda ilaa 8-teeda. Kenya waxay isku dayaysaa in arintaas lagu dhameeyo meel aan ahayn maxkamadda ICJ, halka Soomaaliya ay doonayso in la sii wado dhageysiga maxkamadda.